maanta waa maalin khamiisa waxa weeyaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirka golaha wasiirada uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka mudane xasan cali khayre oo sidoo caadiga ahayd maalmaha khamiista qabsoomi jira ayaa waxa looga hadlay ugu horeyn wasaaradda amniga ayaa la wareystay warbixin laga dhagaystay wasaaradda amniga wasiirka amniga wuxuu sheegay in maaragtay amniga dalka uu fiican yahay wax badanna laga qabtay maaragtay meel fiicanna uu marayo guud ahaan gaar ahaan magaalada muqdisho waxa kale oo maanta aad iyo aad looga dooday waxyaalo badan oo dhaxalgal u ah ummadda soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin maanta waxaa la ansixiyey mamnuucidda jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha oo dalka soomaaliyeed ku haysta dhibaato ba'an kadib dood dheer iyo falanqayn dheer ka bacdi waxaa laysla gartay in maaragtay la mamnuuco jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha waxaa kale oo la ansixiyey maanta ansixinta tubta arrimaha bulshada marka arrimaha bulshadu waxa waaye waa waxay ka kooban tahay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waana laysku raacay waana la ansixiyey waxaa kale oo aan anigu ka warbixiyey anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah safarkii aan dhowaan ku aaday magaalada garoowe iyo maaragtay anigoo hogaaminaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka wasiiradooda wasaaradaha warfaafinta shirkii noogu qabsoomay garoowe iyo wixii nooga soo baxay waxa kale oo maaragtay laga hadlay oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ka warbixisay hubinta iyo dabagalka tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayaa aad iyo aad looga hadlay waxaa la rabaa shaqaalaha waxa weeyaan dhowaan la samayn doona haddii ilaahay yidhaahdo tirakoob baa lagu samayn doonaa waxaana laga bilaabi doonaa siduu wasiirku noo sheegay ee xafiiska prime ministerka ayaa laga bilaabi doonaa shaqaalahaas tirakoobkooda marka falanqayn dheer ka bacdi shaqaalahaasi kulli waxa loo qaybin doonaa siduu wasiirku sheegay saddex qaybood oo shaqaalaha rayidka ah ee guddiga shaqaalaha rayidka ka tirsan iyo shaqaalaha aan maaragtay guddiga shaqaalaha rayidka aan ka tirsanayn marka waxaa la samayn doonaa insha allahu tacaala maaragtay xafiiska prime ministerka iyo wasiirka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ayaa arrintaa kasoo shaqeeyey dhowaan baana la bilaabaya sida ugu dhaqsaha badan waxaana bilaabi doonta wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada waxa kale oo laga warbixiyey ama warbixin laga dhagaystay xaaladda kala guurka ah ee ciidamada amisom ama mandate-ka u yaalle la rabo inay amisom kaga baxdo waddankan waxaana laga wareystay oo ku warbixiyey wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo la taliyaha